cunugii nool ii geer hataa noloshii codkiisa xataa ima qashiyeen codkiisa xataa noloshiisa anba arkinin ilma aabood intaas sana xirnaa oo maanta aabbihiinu meeshuu ku dhintay lasoo dhahay ilmihii shalay duurkay iga qaadeen tan iyo shalay markii ay dhacday shaqaaqadii xabsiga dhexe waalidiinta ilaa haatan meel aan ka fogeyn xabsiga dhexe taagan waxaa ka mid ah hooyo xaliimo maxamed axmed iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo aamino ibraahim hooyo xaliimo waxaa ka xiran wiilkeeda oo lagu magacaabo muumin cusmaan xasan kaasi oo ay sheegtay in markii hore lagu eedeeyey al-shabaabnimo islamarkaana sida ay sheegtay loo sheegay in lagu xukumay 10 sano sidoo kale aamino ibraahim waxaa qabay muumin cusmaan xasan oo ay caruur u dhashay sidoo kale waxay ka mid tahay dadka halkan ku sugan labadooduba waxa ay ka hadlayaan xaaladda wiilkooda oo ay sheegeen ilaa haatan in aysan ka warqabin islamarkaana aanan loo ogolaanin in ay gudaha u galaan xabsiga dhexe si ay u soo arkaan wiilkooda ugu horeyn xaliimo maxamed axmed hooyada dhashay muumin cusmaan xasan ayaa waxa ay ka hadlaysaa wiilkeeda iyo sanada ka hor waxyaabihii lagu soo eedeeyey loo xiray waxaa i dhigay muumin cusmaan xasan anaa dhalay wiilkeygu waaye 10 sana lagu xukumay maamacaash fundation oo u shaqeyhayay wiil caafimaad ahoo ahaayey oo macnaha oo bartay jaamacad waa dhameeyey maamacaash fundation waxaa soo xiratay naag la yiraaho faadum axmed oo boondheeri degan oo sharfaan hooyadiisa waxay tiri wiilkaa shawaab waaye shaqaday ka dilahaysay marka wiilkii hadday shaqaday ka dilaysay oo soo qab sheegoway gacanta ka saartay ciidmihii sheego waa dileen wiilkeeda sharfaan waa dilay intaas bilo 3 bilood wiilka waa waayey nolol ii geeri mar dambaa la ii soo sheegay wiilkii madaxtooyo ku xiran yahay la yiri madaxtooyo baa ka soo baxay haddana intaa la keenay ma la xukumin xukun la-aan waa la gudbay lagaal shir lee loo gudbiyey 10 sanaa lagu xukumay maya 10 sanaa lagu xukumay 10 sano ku jiraa meesha waxaan u imad cunugii inaa nolol ii geeri inaa ogaado haddaw dhinteen abal baa la dhimahay 1-2 inaan dhimashadiis aan ogaado inaa noloshiis aan ogaado cunug intaasoo sana xeerno 2 bilood deesmadiisa ka dhiman tahay haddana oo falkan dhacay oo noloshiisa geeridiisan aan hayna hal mar hataa oo isoo hadla laabis aan arkin haddii la raaba maxaa dareenkaynakaa ilaa hadda cunta afkay masaaran aan mana soogni ilaa hadda mugur afkay masaaran waa iga makhayan cunugii waxaa lii dhahay maal naqa meesaan istaataagnay maanta dhaan inaagtiis xabaday ridaayaan xabadayaan ka cabsayna hoosta maka geli karni hadda baalhaas istaagtid xabaday kuusoo teelayaan cunugii nool ii geer hataa noloshii codkiisa xataa ima qashiyeen codkiisa xataa noloshiisa anba arkinin 10 sana ay ku xukumeen iyaka 2 bilaa ka dhiman 10 sana 2 bilaa hadda ka dhiman waxaa codsahaa inaa dowladda sharafta leh inay maxaa la cunugeega iisoo gacan qabtaan oo wax ay ku haastaan ay jiran baadal lagu xeray cunugii wax hadda xukun oo ku dhacayo miraay lasoo joojiyo cunugan waalho waxaa leeyay ama qorigaanaa lagu qabtay ama intaa lasoo qabtay la dhahay maale dowladna igama qabsinin oo fiican sheegowgaasetee cunugeyga iga haastay maan ciidama kale military ma qabana baliis ma qabana sheegoway u geysa naagtaas faadum axmed liiraaho iyo wiilisheeda cunugay iga dileen hataa calaamad waa ku taalaa oo meeshaan la xirxiray ha markaan cunugeygii waxaan u baahnaa dowladda sharafta leh inay cunugeygii samaan ay u soo deeyaan aamine ibraahim oo ah xaaska muumin cusmaan xasan ayaa iyadu waxa ay ka hadlaysaa dareenka qoyskooda maadaama shalay ilaa haatan aysan ka warheynin aabihii qoyska iyada oo inoo sheegtay in caruurtii ay u haysay wiilka dhallinyarada ay halkan ku xiran shalay ay saseen markii loo sheegay in halkii aabood uu ku xirnaa dagaal uu ka socdo wuxuu iga xiran yahay 2017 bishii 2-aad la iga xiray odigeyga maxay ahayd oo dadaani iga xirtay odigeyga nin dhaqtar ah waaye oo jaamici ah waa la wada yaqaanaa hay-ada badanaa ka soo shaqaynay biriya la soo deynaa saanta baa la soo deynaa annagoo hadda aan rajo aan qabno bishii adiga bishii 6-aad in la soo deeyo aan sugaynay marka waxaan ool dhahay wax baa loogu daray siyaadaa loogu daray aanaa la dhahay ma faantay shalow dhibkaasna meesha ka dhacay ilaa waagaan nolol ii geerina kuma hayno ninkaygana dadkaasaa gacangeliyeen dadkaasu uu xiran yahay maxkamad la soo saara ma jirto odigeyga waxaa leedahay maalin hebel aa maxkamad la saaraa markaad tagnay waxaan ool dhahay ninkaas maxkamadaa la saaray maxkamaddaana lama saarin maxkamadda oo xabsiga dhexdiisa ah oo xaafadda ah
ماشى سأودي جي لجيلي ما شاء الله إذا أردن بقى بهنا وقت انتال ده هاي ها عيالك يرى يرى وإذا كلا أردن ده كي حافظ عيالك يسوع عليه أيقى ودس السن الما أبود أنت السنة حرنا وما أنت أبهنا ماشى وكل انتال صار ده هاي المي شلي دور كي إذا قادين مركم هذا حوينا وحنك عسنا يا أنا جو جبر يرى إيه oo inta soo ninkayga meesha iga jiray oo ilmahaygana meesha ku jiray waxaan ku cusanayaa sida uu dhaqsiga badan inuu wadigayga isoo daayo Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Qabdisho Isbitaalka Al-Aasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaajkaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeynta 500 konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay ka faa'iideeyo fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Al-Aasima